أحمد نور داود راديها استا اف ام وررك ان وجعل لها ايه كسو بحا والابدا نين ايه محايا قراغة تاريخ دا سوماليا دي اوغشاكي وبنديد ينكي له إذا جاء او غيبتا كسو بحا بيو ايضا لكن استا اف ام ايسيو ديسو labada dhin ee wararkooda ugu jecel taariikhooda ugu jecel waa labadaan magacaygu mursal maxamed abdulla ayaa la yiraahdaa reer xaqardheer baan ahay ganacsade meeshan ka mid ahay maqalka adduunka ama raadiyaasha adduunka markii la helayaa nolol noogu horreysa horta sideeba dhanba waayo kii maraykan joogay iyo kii joogay meel la yiraahdo baar dheere ama kenya nimankii saacad ilbriks isku wax xiriiraan waa maqalka adduunka faa'iidin laga helay mid la koobi karo ama halkan lagu sheegi karo maaha waxaan u dhegaystaaba anigu dadkayga meel walba jiraan maadaama qaxooti aan nahay ama wadaniba aan nahay waddanka soomaaliya kenya etoobiya america meel walba dadkaanaga jira ayaa maqalku lahayna oo maalin walba nala soo xariira horta faa'iidaas weyn baan ku qabnaa kow wax adduunyada ka dhaca oo dhan ama khayr haada ama khasaara haadana maqalka adduunkan ka dhagaysan raadiyaalkan ka dhagaysana siiba maxaa la yidhahdaa raadiyahan staa f m anigu hadda waa haystaa raadiyahantu u yaalla aad baan u dhagaystaa afkayga hooyo waay horta kenya waa afka raadiyaha afka hooyo ku hadlu wey horumarna wuu noo sameeyo maalin walba haddana wuxuu sameeyaa north eastern oo dhan waxaa lagu wada baristay buu subixii uu sheega see lagu bari habaas weyne see ku bariteen dawlahaab see lagu bari ke maxaa la yidhaahdaa gaarisa meel walba oo keen noo istan eh subax wal waxaan dhegaystaa siday kuwaa baristeen baan dhegaystaa taasiyaa ka fiican meeshii abaar ka dhacdayaan dhegaystaa meeshii cudur ka dhacayaan dhegaystaa soomaali meeshii dagaal ka dhacayaan dhegaystaa marka maqalka adduunku wax la koobi kara maaha faa'iido weyn baa lagu qabaa siiba haddana afkayga hooyo saacifan baa ku hadasha wax kale mareysa b b c baa ka soo gasha waxaa ka soo gala v o a baa ka soo gasha aad baa u hormartay ota idaacaddan oo mataana la yidhaahdo s m saacifan waa dhegaysa ani hadda maalin walba raadiyaa ku haystaa ma ka tagoba baabasha kuulaa noogu daran haddan koob arrimaha qahootigan waa ka sheekeeyaan si fiican baa saacifan la-aanteed maba noolaan karan maba noolaan karna aniga runtaan kuu sheega staaf waxay gashay wax weyn waay waa baryo waxaan ku waa barisanay noostan iyo kenya waa haysana anaga nabad iyo fiyoobi iyo siyaasada wax walba waa haysana staaf iyo idaacad horumartay waay oo been ma sheegta haddana idaacad run sheegto waay idaacadaha oo mataqaanaa ma-waalka iska sheekay ma ah marka saa darteed aniga waxaan kuu sheegayaa staam in idaacadahooda loo kordhiyaan rabnaa maqalkoo si mataqaana meel walba looga dhegeysto kow waxaa kaloo haddana ka dhegaystaa staaifan habeenidan waxaaba keentayba adduunyadu waxa ka dhacay oo taariikha warbixinta maaragtaana iyagu xiisaha badan leh oon ka dhegaysto adeecadaha markii la sheego nabad nabadda ayaa maaragtaana aad iyo aad aan u danayaa marka ugu farxad badnaa ee sta f m ay soo deysaen ka dhegaystay waxaa ka mid ahaa markii ay ka hadlaayeen booqashadii uu madaxweynaha soomaaliya ku marahayay gobollada dhexe soomaaliya ilaa puntland gobolada dhexe soomaaliya iyo puntland markay soo daynaysay ee geedgeedka istaagba ay soo sheegaysay marka ugu farxad badnaa ee dhegaystay kaasay ka mid ahaa